xilka qaadista shirgudoonka golaha wakiilada oo miiska saaran, iyagoo xilka haya ayaa la qaybsaday jagooyinkoodii. Ragga xildhibaanadaasi caleema saareen ay ku beddeli doonaan shirgudoonka golaha wakiilada waayo. Maxaad kala socotaa aqlabiyadda xildhibaanada golaha wakiilada go'aankan ay gaadheen oo aanu ila xogogaala ka soo xilay? Warbixintan ayaanu kugula wadaagi doonaa. Badiba aqlabiyadda xildhibaanada golaha wakiilada ah oo ka tirsan isbahaysiga urur siyaasadeedyada iyo xukuumadda ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland, waxaana iska soo dhex saareen saddex xildhibaan oo ay ugu tala galeen inay ku wareejiyaan shirgudoonka golaha wakiilada xilkooda. Xildhibaanada tan oo ilaa iyo hadda diyaarinaya mooshinka xilka qaadista gudoonka golaha wakiilada ayaa waxa ay sheegeen inaanay sinaba ugu qancayn xeerkii ay soo jeediyeen qaar ka mid a xildhibaanadaasi oo iminka golaha guurtida la yaalla. Kulankooda ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxa ay ku qaybsadeen shirgudoonka golaha wakiilada iyo marka ay mooshinka xilka qaadista uu u hirgalo sidii ay u qaybsan lahaayeen. Waxana ay u qaybsadeen guddoomiyaha golaha wakiilada waxa uu ka soo jeedi doonaa gobolka Soolo oo uu awalba ka soo jeeday guddoomiyaha hadda jooga. Guddoomiye ku-xigeenkuna waxa uu ka soo jeedi doonaa gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Soomaaliland, halka uu guddoomiye ku-xigeenka labaadna ka soo jeedi doono gobollada dhexe ee Soomaaliland. Xusbiga kulmiye oo shimbirtii saddexaad ku dilaaya dhagaxa ayaa waxa uu qaadan doonaa sida ay ilo xogogaalii nagu soo simeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiyaha, halka urur siyaasadeedka ka ah oo saamayn ballaaran ku leh siyaasadda Jamhuuriyadda Soomaalilandna loo qorsheeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada. Haddii ay u suurto gasho mooshinka ay dabada ka riixayeen muddooyinkii ugu dambeysay xildhibaanada isbahaysigu, Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxaa ka jiray khilaaf siyaasadeed oo ku aadan doorashooyinka iyo waqtiga ay qabsoomayaan. Inkasta oo laga dhursugayo golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland inay soo afjaraan khilaafka doorashooyinka, Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ansixinta xeerka guurtida la yaalla ee ay soo jeediyeen qaar ka mid a xildhibaanada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu cirka ku sii shareeray khilaafkii ku aadanaa doorashooyinka. Waxa kale oo naga xasuusinaa xildhibaanada isbahaysiga mucaaradka ah oo aanu khadka telefoonka ku raadinay ayaa nooga jawaabin telefoonadooda.